hospital cusub oo loogu magacdaray Xidig International Hospital ayaa maanta laga furay xaafadda Sheekh Usmaan oo ku taala galbeedka magaalada Boorama. Xarigga sharka goobtani caafimaad waxaa goobjoog ka ahaa isla markaana ka soo qayb galay wax garab dhalinyaro maamulka heer gobol iyo heer degmo xubna ka socday wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal. Intii aan sida rasmiga xadhigga looga jarin goobtani caafimaad, guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa soo kormeeray isla markaana mid mid loo soo tusay qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay hospitalka Xidig International Hospital. Barbilow waxaa munaasabadda xadhigga jarka ka hadlay guddida waxgaradka ee degan xaafadda Sheekh Usmaan, waxaana ay si weyn u soo dhaweeyeen xaruntani caafimaad. Alxamdulilaah, maanta qori haddaan haya waan ridi lahaaye. Waa farxad iyo maanta oo laga furay xaafaddeenni dhakhtar caafimaad reer Sheekh Usmaan, taasa mahadiya oo ay ma aragtay madaxdii gobolkuna joogto orod un baa laynagu dhaafi jiray. إله بان مهد لي الحمد لله وحر كانوا قصي باهي بدنين واتا مانتا واي نوتمت ديك بحين باي نوك بحي جرتاي دختر بان واي جرهي باور بان رادن جرهي واي جرهي دات كاين نحيدي جرهي مانتا وحباي نما حيريان حدن تاني بو دختر كي كبير آمي هم موغانين اي حد باو فوشيك نالا سود ويا دختر دختر كي حدك وفرحك وحان لغر غريا السلام شدني سبوت تمنتاي دختر كاني حدك ee maanta maalintii horeysay ee laga furay xaafadani Sheekh Usmaan in awl lahayn dhaqtar waa runtii sidoo guddoomiyuhu sheegay laamay ma lahayn dhaqtar ma lahayn isgaarsiin ma lahayn aad bay u dayacnayd kolkii laamayda la furay xaafaddu waa korodhay dhaqtarkii baa yimiday inay bulshadoodii ardaynimada ay u shaqeynayaan inay caafimaad imkan ay ku doktorra u shaqeeyaan aad iyo aad baan ugu ducaynayaa una salaamayaa inuu bulshadana hawlgal u noqdo. Iyo sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dhaktar Aadan Cilmi Aadan oo ka mid ah mulkilayaasha hospitalka, isagoona sharaxay qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay hospitalkani. Talkan waxaan ka soo fikiraynay muddo dheer annagoo aqoon durugsan u lahayn xaafadahan maanta aan ka furnay ama qaybtan magaalada maanta aan ka furnay oon ka soo shaqeynaynay muddo 7 sano oo hore ah oon annagoo mar ardaya iyo annagoo dhakhaatiira waxa xafadahani aan ogeyn baahida taala ee caafimaad xilligii aan jaamacadda ku jirnay iyo intii aan ahayn dhakhaatiirnimada aan ku shaqeynaynayba waxaan xafadani iman jirnay usbuucii 2 maalmood si ay u helaan adeeg caafimaad oo bilaash ah oo u dhameystiran yahay wixii loo qaban lahaa iyadoo ay jirtay adeeg caafimaad oo aanan sida u xog bandeynay xaafadan ay ka jiraysay. Marka isbitaalkani wuxuu ka kooban yahay qaybaha loo baahan yahay oo dhan, haddii ay tahay farmasiga oo dawooyin tayo leh ayaaliin, qaybta sheebaarka oo u dhameystiran yahay sheebaar wixii qof lagu baari lahaa oo dhan dhameystiran yihiin ee dalka laga helayay ee suurtagalay, iyo qaybta dhallaanka iyo qaybta hooyada ay ku umulayso, iyo qaybta bukaan socodka qaybta bukaan jiifka qofkii u baahda in la jiifiyo ee xaaladiisa u baahan tahay in la observation lagu sameeyo ama ilaalo gaara loo sameeyo. Waxaa kaloo jirta qaybta qalliinka oo ciddii xalkeegu noqdo in qalliin loo sameeyo hadday hooyo tahay iyo hadday qof kale tahayba ay dawadu noqoto qalliin in halka loogu filin doono insha allahu tacaala. Waxaana ku soo dhaweynaynaa dhammaan bulshada inay maanta laga bilaabo isbitaalka inay hawshiisa bilaabi doono. Dhankooga iyaguna waxa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal. Dr. Maxamuud Ismaaciil, madaxa MCH-da gobolka Awdal, ayaa si weyn u soo dhaweeyay xaruntani caafimaad. Waa hospital ka shaqeynaya daryeelka hooyada iyo ilmaha yar oo dhakhaatiirtu ay u talagaleen inay ku fuliyaan adeegyada loogu talagalay hadday dhalmo tahay iyo hadday tahay dhalmada caadiga iyo hadday tahay dhalmada qalliinka lagu sameeyaba waa say ugu talagalay dhakhaatiirtu. Taasi waa hadafkii wasaaradda caafimaadkuna lahayd. Laba dhakhtar oo aan aad ugu kalsoonahay, aadnaan u garanayo xirfadooda caafimaad. Waan soo dhaweynaa ka wasaaradahan, waxaan rajaynaynaa adeeg intan ka ballaaran inay qaban doonaan haddii la yiraahdo. Ugu dambeyntii, iyaguna waxa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Salebaan Xasan Xadi iyo barasaafka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana ay si weyn u soo dhaweeyeen xaruntani caafimaad. Xarunta caafimaadkana waa mid loo baahnaa Xidig, dhalinyar firfircoon oon inta badan arki jiray oo caafimaad ahaan hadda waxay ka soo galaan aan u yeedhi jiray ayaa dhammaantood halkan ka muuqdoon silaaha cidi kagama yahay bannaanka, waana ardaydii wax u soo bartay dalka. Haddii ay khibradoodu kula soo noqdeen degmadii ay ka soo jeedeen gobolkii, way ku mahadsan yihiin. Anaguna soo dhaweynaynaa
wixii adeega sida ayagu ba sheegeen waa inoo la diyaar inaguna de wixii ay nooga baahan yihiin iyo macaamilkii inaynu adkeyno meesha tayada leh inaan cidii noo tilmaamin aynu toos u nimaadna way waxa runtii ii farxada inaan maanta ka soo qayb galo isbitaalkan laga furay xaafadda Sheekh Cismaan oo la wada sheegay in looga baahnaa waxa muhiima meesha meelo waa meel waxa laga sameynayo u baahan meelo waa meel de kordhac lagu keenayo magaraasa marka meeshu hadday u baahan tahay deenuku faa'iidana uu helaya ashar uu helaya labadii uu helaya qofka horumarka sameeya meesha wax looga baahan yahay baac mushtar geeya amba adeeg geeya amba waxbarasho geeya wuxuu helayaa dee faa'iido ifi aakhiraba si kastaba ahaatee Xidig Hospital International Hospital waxa uu noqonayaa hospitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo xaafadda Sheekh Cismaan oo ku taala galbeedka magaalada Boorama waa Cimraan Xuseen Aadan telefishanka caalamiga Star TV magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal